Wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa kormeerka soo maray gudaha magaalada ganacsiyeedka degmada Tuqbo Jaale. Kormeerkani oo ay ku wehelinayeen barasaabka gobolkani Gabiilay, maayalka magaalada Gabiilay, maamulka magaalada Tuqbo Jaale, saraakiisha ciidamada nabadgelyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay goob goob u soo mareen. Gobol la qorsheeyey in loo sameeyo townplanka waddooyinka, isla markaana cod dheer ugu baaqay cid kasta goob wada ah in ay sida ugu dhaqsaha badan la uga guurto. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen: maanta inoo yimiday mufti wasiiraha, ay xildhi waano iyo injineeradii howlaha ujeeddada culayskaa faraha badan leh ay u yimaadeen waxa weeyaan dhibaatada townplanka ee ka taagan degmada Tuqbo Jaale. Sidaynu wada ognahay berigii dhoweyd waa tii dhibaatadu ka dhacday dabka. Dadweyne fara badan ayaa annaga nagu eedeynayay inaanu waddooyinka iibin. Haddaanu iibinay, imika wixii ka dambeeya arrinka iyagu dad dambe haddaanu taabana arrinka iyagu waa xarig. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa ninka wada dambe dhista ya ama meelaha shaqaalaha laaluush siiya inuu ciduu siiyey iyo isaguba isna xarig yihiin. Town plan magaaladeennu u baahnayd oo culays fara badan inagu hayay oo annaguna aanan awood u haynin ayaa maanta lan wasaaraddii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi soo bixiyey waftigaasi inay inoo yimaadaan, isla markaasina arrintaasi ay soo fuliyaan. Ninkii wada fadhiya una ka gurgur ka sii guro, ninkan wada fadhiyina una u diyaar garow in waddooyinkii waqooyi iyo koonfur la banaynayo. In badan baynu ogeysiisanka ka bixinay waddooyinka la baneeyo, inay dadku waddooyinka baneeyaan, in loo diyaargaroobo, in dhaqso loo bilaabi doono. Maanta waxaanu bixinaynaa ogeysiiskii u dambeeyey. Ogeysiiskaas wuxuu yahay laga bilaabo maanta saddex isho gudahood: cid allaale iyo ciddii wada degan, cid allaale ciddii wada degan dhismayaasha daaraha ee magaalada bartankooda wadada hortoodii soo degay muddo saddex ishood guda ah, wixii barandhe ka samaystay inay kaga gurtaan. Saddexdaa cisho wixii ka dambeeya waxaa geli doona miishankii loogu talagalay inay waddooyinka baneeyaan. Qofkuna dhaamijka dahalka khasaaraha kasoo gaadha isagaa dimaarag kurutaystay. Ciddii is-hortaag samaysana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, xadhigii ganaaxna waa la isku dari doonaa. Sida aanay markaa taasi u imanin, dadweynaha sharafta badan ee reer Wajaale ee ganacsatada leh, waxaanu ka codsanaynaa saddexdaa cisho gudahood inay kaga gurtaan alaabada barandhayaasha ay samaysteen. Waxa taa barbar soconaysa master plan-kii oo ay samayn doonaan injineero ku socda wasaaradda howlaha guud. Iyagana dadka waxaanu ku boorinaynaa innamada injineerada ah in lala shaqeeyo oo loo fududeeyo shaqada ay hayaan. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, Fogaan Aragga Xorta, Star TV, magaalada Tuqbo Jaale.